وفدي بلادون او هوغامين ايان مرشحين تا عبدي إبراهيم محمود شاقور او ترتما يقولها الديغان كدق مضى برعو يا مشرح محمد شامع الدنبيل بلاكي او ترتما يقولها وكيل دعا كان شرح عن حسبيقا تلادا دالكا هيا او كلمية ايا سيب بلادون لغو سردوي ديغان دا بير ايا نقبر واقو او كميدا ديغان دا هستقا قبل كتوك ليرا dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa soo dhaweyn diiran ku qaabilay wafdida waxaana ballan qaadeen inay codkooda u hibeynayaan murashaxiintan la soo xulay labadan xildhibaan halkan maraya waxay ka mid ahaayeen afartii nin oo reer ku qaatay bay ka mid ahaayeen marka waxaanu leenahay codka waanu siinayna halkan waa beer labadan xildhibaan nimanka dadka loo sheegaya maaha waa laba nin oo aad iyo aad u hawl kara shaqooyin badanna soo qabqabtay codkana waa leeyihiin waxaan ilaahay ka baryaynaa inaa soo baxdaan inaa lambar wan ka qaadataan codka waanu siinaynaa ilaahayna haydu ku guulay dee kale codka waa idin siinaynaa oo dee kuwii lagu ballamay unbaat ilaahayna dee hadduu idinku guulaya waa idin soo baxaysaan laakiin dee bal annaga hana ilaawina nin baa yidhi haddii la asxaan falo nin abaal gudaanahay haddii la asxaan falo wax badan baynu dooranay musharixiin degaan baynu dooranay waxaanu dooranay baarlamaamo maanta labadaa nina fadhiya waa shirribanyin kuwan waa shirribanyin way abaal gudayan hadday soo baxaan labadaa nin dhinaca fadhiya waxaanu doonaynaa gelinka hore inay soo baxaan haddii ilaahay ka dhigo gelinka dambe kuma jiro gelinka horey soo baxayaan laakiin waxaanu doonaynaa reer beereedow waxba idiin qaban doonaan haddii idamka ilaahay ka dhigo waayo beeri meel la ilaawi kara maaha dadweynaha sharafta leh reer naqlabiijo halkan waxaa maraya musharixiinta laydiin sheegay waxaan halkan idinku nimo marti idinkana rutubka loo soo noqdo dee cod baanu idinka doonaynaa waxaanu dib idinku dhiganay de waxa weeye magaalada la ydhaha barwaaqo si fiican iyo weji wanaagsan ayay kolay nagu soo dhaweysay waana magaalooyinka kolay noo tirsan annagu waxaanu wadnaa labadaa xildhibaan magaaladana cod ayaa ma garanaysaaye ay ka doonayaan waana fartaa weeyaan sidaa loo yidhi labadaa nina musharaxi aan wadno inaan nagu caawisaan farta oo ayaanu idinka baahanay waxaan u soconnaa waa farta iyo caawimada dee soo saarista mujtamaca isugu yimi munaasabaddan sharafta leh ee naq barwaaqo waan salaamayaa waanu idinka mahad celinaynaa sidaa ilaah baa mahad lehe aad noo soo dhoweyseen ee u soo baxdeen waa idinka mahaday waa idinka mahad celinaynaa musharaxiintan wadno waa laydinka warramay waa nimanshi raban waxay idinka baahan yihiin oon idinka baahanay maanta waa cod waxaana weydiisateen magaalada waa ka helaysaan si xilkasiba uga helaysaan arrintaana tidhaahdeen si wacan baan suldaanku yidhi jif caqladu idhaahdeen si wacan baanu u qaabilay farna waanu isu taagi doonaa haddii ilaah ka dhigo si adagna waa noola shaqin doonaa insha allah waxaanu ugu ballan qaadaynaa labadaa musharax ee guddidii degmada ama dee reerku ay u doorteen inaanu annaguna codka siinno taas ayaa nagu ogaanaysaan waanu ku ballan qaadaynaa haddii ilaahay laga helo codkii nalaga doonayey waxaanu siinay halkii reerku uu maray codka martibaa nooga tihiin haddaanu nahay naqdhabiijo waanu idinka ballan qaadaynaa waxaa maanta meesha na keenay waad garanaysaano waa waxaanu magan u nahay oo cod ka doonnaa ceelkan naqdhabiijo ciddii degan waxaanu soo xullay oo wadnaa raggaanu iska keennay maaha rag shiraban baan idii keenay ma wado nimaan meel ku buuxiya ma wado waxaan wadaa kii xuquuqdiina dooni lahaa raggaanu isniha idiin shaqo tageen maaha waa raggaanu soo xulnay oo aanu isni dalka iyo dadka wax u qabteen idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa anoo odaygiin iyo suldaankiiniya inaad codka siisaan aad soo saartaan gebagabadiina labada musharax ee cabdi jaaqur iyo musharax balaaki ayaa dadweynaha ka codsaday inay codkooda siiyaan waxaanay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanadaasi annagu haddaanu nahay maanta nimanka halkaa marayana waxaanu rajaynaynaa inaanu ilaahayna ka baryaynaa inaanu noqonno kuwii hore kuwa ka duwan inaanu degaanku noqdo mid aanu aada ula shaqayno inuu noqdo mid aanu ku xisaabtano baahiyihiisa ogaano de marti baanu idinka nahay codka annaguna waxaa waajib nagu haddaanu soo baxno
inaanu sidii aanu deegaanada u dhisi lahayn xuqa qaban lahayn inaanu oo aan ugula xisaabtantaan la dhuubto. Waxa la doonayay waa laidiin sheego far baa laidinka doonayay oo cod baa laidinka doonayaa. Magaalooyinka ku xisaabtamaynana way ka mid tahay magaaladani. Waxqabadna inaanu weydiisaanu nala xisaabtantaan waanu jecelnahay. Waxaa doonaysiine aad magaranaysaa muhiimadda idin ah ee gobolkan ama magaaladan uu dooyanayna waynu ka wada hadli doonaa insha allah. Dee mana noqon doona insha allah kuwii Hargeysa fariiste wax badan baynu ku soo noqon doonaa. Waxaan noqon doonaa xildhibaan wax qabtay. Cabdiraxmaan Tirike, Telefishka Horyaale, magaalada Burco.